shaqala aan baa jirta baahsan maanta maalin faqriga hargeysa dhalinyarada haysta uu ka xun yahay ma jiro wasiir walibana gaadhi 80 kun oo doolar uu saaran yahay lacagta sanduuqa la diiday iyo meelahaasi gashay dee lacagta 200 kun madaxweynuhu ku shubay 2020kii ee miisaaniyadda sanad walba ku jirtaa waa lacagta hadda baabuurta lagu wata dee 80 kun oo doolar Injineer Mubaarak Axmed Maxamed xogayaha garabka dhalinyarada ee heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee cudu oo telefishinka CBA kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in la nusay dhaqaale lagu shubay sanduuqa horumarinta dhalinyarada Soomaaliland oo uu hore u aasaasay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi golaha wakiilada Soomaaliland ayuu ugu baaqay in arrintaasi baaritaan ku sameeyaan isla markaana ay joojiyaan lacagta miisaaniyadda sanadkan loogu talagalay in lagu shubo sanduuqaasi oo lagu soo diray miisaaniyadda qaranka sanadkii saddexaad aad iyo aad baad u mahadsantiin telefishinka CBA walaal horta dadka waxaan doonayaa inaan fahamsiino 2020kii ayuu madaxweynuhu ku dhawaaqay sanduuqa 2020kii February bay ahayd bishii labaad sanduuqa horumarinta dhalinyaradu ahaa sanduuqani weliba isla sanadkaana waxaa lagu daray wuxuu ku shubay madaxweynuhu sidii uu inoo sheegay lacag 200 gaadhaysa sanduuqan sanduuq runtii markii ugu horreysay la soo dhaweeyey buu ahaa waayo baahiyaha dhalinyarta maanta haysata aada baynu wada soo nahay baahi farabadan baa runtii dhalinyarada haysata oo shaqo la-aani ka mid tahay oo waxbarasho la-aani ka mid tahay runtii hadda isna baahidooda tiriya ma tirin karayno markaa sanduuqaasi at least waxbuu runtii waa la soo dhaweeyey waayo baahiyahaas wax ka qaban kariyey wax ka mid ah tallaabada markii la soo dhaweeyey runtii de waxay ahayd in la sii horumariyo oo dhaqaalaha dhalinyarta wax lagu qabto oo wax muuqdo oo la taaban karayo la arki karayo runtii lagu qabto nasiib darro sanadkii saddexaad ba maanta miisaaniyaddii ay ugu jirtaa waxaana cadde meel alaaliyo meel sanduuqaasi uu jaan iyo cilib dhigay oo waxa weeyaan iyo cid maamulkiisii nidaamkiisii haysa maanta midna la garan maayo waana da arrin culus weeye oo u baahan in lagala xisaabtamo in sanduuq ku magacaaban dhalinyartii baahidoodii in wax laga qabto oo sanduuqa iyo waxyaabaha kale dowladnimadu wax ka qabatay iska daayay baahidii dhalinyaradu way sii kobcaysaa way sii kordhaysaa waddankeena waan ognahay dadka ugu badan waa dhalinyaro weeye baahidoodina maalinba maalinta ka dambaysa way sii kordhaysaa markaa sanduuqaasi sanduuq meel uu marayo la garanayo meel lagu xisaabiyo maanta aanay jirin cid maamulaysan aanay jirin runtii weeye ciddii mas-uuliyadda ma garanaysaa lahayd hadday tahay madaxweynayada hadday tahay dee wasaaradaha hoos imaaday dhalinyarada iyo ciddii kale maamul lahayd toona maanta fool xumay ku tahay runtii waana wax dee waxaan u arkaynaa anagu aragtidaanu ka qabno waxa weeye wax dee lagu uun magaca lagu marsaday inuu runtii yahay sidoo kale waxa weeyaan dee lacagtaas in ay tahay lacagda si gaara loo maamushay uun maadaama wadda madaxweynuhu yidhi lacag baan ku shubay maadaama madaxweynuhu yidhi aanaa sameeyey sanduuqan dee lacagtii xagee qabatay dee lacagtii loogu talagalay dhalinyartaasi lagu shubay xagee qabatay maxaa lagu qabtay dadkeennu dee maaha sidii dee waxa weeyaan sagaashamaadkii ma joogno maanta xisaab rasmiya oo cad oo muuqata ayaynu u baahanahay dadka wacyigoodi baa kordhay dhalinyaradu waxbay barteen xisaabaha dee sida maanta loo xisaabtamayo shilin kasta waa la isweydiinaya halku galay maxaa ka muuqda dhalinyarada aqoontoodi ma isbedeshay shaqooyinkoodi ma isbedeleen baahiyahoodi ma isbedeleen macnii waxaas oo dhan waxay ka turjumaysaa de xaaladdu way kasii xumaanaysaa un dee markaa waxay kuu sheegaysaa in sanduuqan iyo waxyaabaha kale dhalinyaradaba lagu magacaabaa aanay runtii ahayn dee wax rasmiya oo wax ka jiraan de aragtida anagu dee dowladda inaan saxno oo aanu sheegno ayaan dee xisbi ahaan aan u taagan nahay laakiin dee waanu dabageli doonaa waanu ka daba tegi doonaa maanta waxay dhalinyartu u baahan yihiin oo dowladnimadooda iyo in wax loo qabto ay uga baahi badan yihiin ma jirto haddii wixii yaraayee dee madaxtooyada iyo madaxweynuhu dee u ballan qaadiya dowladnimadooda dee la musuqo oo meel ay mareen la garan waayo dee wallaahi waa foolxumo weeye markaa sanduuqaasi sanduuq faashila sida mashaariic badan oo kale waddankii baa u fashilmeen ayay u eg tahay laakiin mid aanu ka hari doonno oo aanu dee sidaan kaga hari doonno maaha wuxuu noqon doonaa mid naloo sheegay halkii ay martay ambadde wuxuu noqon doonaa mid sida dee aanu aaminsanahay dee siyaabo kaloo qaldan loo isticmaalay uu noqon doonaa shaqala aan baa jirta baahsan
ما تمالن فقر يجت هرجيسة دليلة هاي استوكم يجاي مشرو وسير ولا بنا قاري سديت خلا ضرور سعري العقدة صندوق قل ديدي يا دم لها سكة شدة العقدة سد لما ده بقول لكم بالحين وكش شوي لما كوي لما تنكي ميسانية السنة دول بكوشرتا والله عقدة هاد بابور تلوجو تد سديت خلا ضرورة ما لها شوك شوكة وسير هذا عد عروه ده كروح بدين عروه كله كروح بيشوف يعني هين مرحبا سي globally وين يرد وفكران وين وفكران سي good أو قرني ما أو إسكودومنيا أو مدني ما أو أي سويديان ما تها ما حد دنتي هنا يكشفته مرحبا سنة كان ستة حدا ميسانية دلوقتي صوت رأي تقول هاي هرت هلا قول هوا حن كع السنة نوح وين أنا قول ما نتجي دونا طالما كمان لكل مدونا دون هاي دل يرد حسابته وحويان إن حسابته رسمية لا لا جلوية وحي شريت ولا مدحونو شاقي حقي مرين tande adii taa laga jawaabi waayo tamaantan laga jawaabi mayo geesa kala xogayaha heer qaran ee dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee uduun jineer mubaarak ahmed maxamed waxa uu fariimay isbarkan u diray dhalinyarada somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha somaliland muuse biixi abdi dhalinyarada reer somaliland waxaan u sheegay walaalayahay war waxa aad u baahantiin maanta waa dawladnimo waxa u baahantiin inaad xuquuqdiina iyo tayadiina iyo waxbarashadiina iyo shaqooyinkiina waxa soo dhanba u baahantiin inaad xashaan sida ku helaysan maaha inaad qabeel noqotaan maaha inaad kala gobol noqotaan waa inaad u midowdaan waxa haya danihiina waa inaad u midowdaan waa inaad u midowdaan maxaa mustaqbal ay leedihiin waa inaad u midowdaan maxaa dawladda iyo miisaaniyadda iyo idii ku jira ee u baahan tahay in wax la idu qabto waa in baahiyihiin idu ku kaadashaan wasiir maanta dhalinyarta uma qarin ma jiro wasiirka dhalinyaradii ciyaaruhu wasiir qambi de ma aragna meel dhalinyarada uu ku hadlayo wax dhalinyarada uu kala shaqeeyo kuwi ka horeeyna saasay haayeen inta dhalinyaradu ay kala gobol gobol yihiin ay kala qabiil yihiin ay kala ku kala abtirsanayaan waxyaabo kale waxba u suurtagali maayeen marka dhalinyarta waxaan leeyahay u midooba maanta qarnigan aan joogno waa qarnigii isla xisaabta ka weeyey madaxda iyo madaxweynahooda ugu horeeyo arrinka ku dhawaaqayna waxaan leeyahay madaxweyne sanduuqii aad ku dhawaaqday ee lacagta aad noo sheegtay aad ku shubtay wax laali wax dhalinyaradii maanta lagu qabtay yiciidan kala xisaabtan yiciid baasha maamulkeeda haysa ma garanayno daarinkaasina fulxumay ceebidu ku yahay waana la isla xisaabtamayaa waa la isla xisaabtamayaa dawladnimadeena iyo qaranimadeenu ma noqon doonto mid la isku dulmo ma noqon doonto waa mid la iskala xisaabtami doono weeye haba maanta ha noqoto haba berito laha noqoto sharafta iyo wanaaga iyo hoggaamintaaduna waxa ku xidhnaan doonta maanta bulshadaada sidaad ka taariikhda waxa ku geli doonta in madaxweyne wax dadkiisa ay u siman yihiin wax u qabtay dhalinyaradiisa wax u qabtay inaad noqon doonto ka sheekeyn doona hadhow iyo in dee kobo waxa magaca uu deeska ahee dee aan garan meel ugu hagaagnay inay noqon doonto Ibrahim Joker CBA TV Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.